dhawaan waxaa la filayaa in la sii daayo dufcad cusub oo ka mid ah faylasha la xiriiray Harvey Weinstein. dib u eegista faylashani ma aan howl fudud, waxayna u baahan tahay waqti taxadar ixtiraam weyn, gaar ahaan marka laga hadlayo dhibaatooyinka iyo dadka ka badbaaday dhacdooyinkani murugada leh. sababtaasi awgeed mararka qaarkood xawaaraha faafinta xogta waxaa laga hormariyaa daacadnimada iyo bani'aadamtinimada. haddaba aan tusno qayb ka mid ah waxaan run ahaantii la baarayo. kusoo dhawaada Lead St. James, jasiirad qurux badan oo ku taala badweynta Caribbean, meel ay ahayd inay noqoto janno dabiici ah, laakiin sida la sheegay waxay isu bedeshay meel cabsi iyo xanuun ku reebtay dad badan. haddii aad u fiirsato muuqaalka jasiiradda waxaa arki kartaa wax kasta oo u eg meel fasax iyo qurux badan, xeebo cadcad, barkado iyo dabaal iyo guryo raaxa leh. xitaa Weinstein naftiisa mar uu si faan leh ugu hadlayay jasiiradani wuxuu yiri, waxaan joogaa xeeb aniga oo kali ah, tani waa barkadayda dabaasha, qofna looma ogola inuu halkaani kusoo xirto doon. tani waa xeebtayda, halkaani waa meel qadada lagu cuno, dhinacaasna waa maktabadaha. mar hore waxay u muuqatay meel dalxiis oo farxad leh, laakiin dad badani waxay aaminsan yihiin in muuqaalkaas quruxda badani uu ahaa daba lagu qarinayay waxyaabo aad u madow oo ka dhacay gudaha jasiiradaasi. waxaa la sheegay in dhacdooyin badani oo murugo leh ay ka dhaceen halkaasi, isla markaana dad badani oo dhalinyaro ah ay ku lug yeesheen xaalado aan la aqbali karin. arrinta kale ee weli la baarayo waa fiidiyow iyo dukumentiyo badan oo la sheegay in laga duubay gurigiisii weynaa ee ku yaalay Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. faylashan cusub ma aha oo kaliya inay muujinayaan meelo cusub, balse sidoo kale waxaa lagu dadaalayaa in loo aqoonsado ama in laga dhex aqoonsado dadka ka muuqda dukumentiyadaasi. kiiskani wuxuu gaaray meelo badan oo dunida ah, waxaana weli socda dadaalo lagu ogaanayo xaqiiqda oo dhan. sidoo kale waxaa jirta eedeyn ku aadan wasaaradda cadaaladda Mareykanka in ay qarinayso qaybo ka mid ah faylashani. dad badan ayaa muddo dheer sugaya runta, iyaga oo rajeynaya in mar uun la helo jawaab su'aalaha weli taagan. ugu dambeyn, daawadayaal, dadaaladani oo dhan waxaa la sheegayaa in loo sameynayo hal sabab oo kaliya ah, oo ah in la helo xaqiiqda iyo in la ixtiraamo codadka dadka dhibanayaasha u ah. wixii kasoo kordha daawadayaal waxaad kala socon doonaan baraheena bulshada aan ku leenahay ee kala ah Said Cali Kaftamaye iyo Kaftamaye One Channel ee dhanka YouTube-ka.